رئيس الوزراء حكومة الصومالية حمزة عبد البرّي أيام ما أنت السر الرسمي حرق وجرى حرون تدحية قرن إيكيتكا دود الصومالية تاس الدبول سباهدة أي دوينها الصوماليات وقبان دود يلا والله بو إسلام كان بد قبله رئيس الوزراء الصومالية وحوت المامي إن هرجلين تحرون تاري أي كترجمة سهل بيك مهمة أو لحقي شيء لوغانا قدبي دباتو إن كيسو سعودي سنده تجي إسلام مركانا شعب كصوماليات أي هليان دوو تيسان أو بد قبله إسلام مركانا كفوك وحوال بقو دباتو كيني كرب برشادة الصوماليات دباتو وين يعني دل كينا كهي استيمودو صدون سرقة بغن دووين أن عنوان لهين وأن لقرنين ومرينا قصو قلين يعيد اي روحيسة يوحيين اللي قرنيني ما انتمن طور عنيني نو نسيك مركا عدو ربضان وان دالكينا كتري ترين ويجران ما يقع كياني ما واحكا لا كياني I don't know لكن وحان انوه باون ان اي مرحي قاركو داعيسي انفرمسي يدا لغو قضو بور لصو laga dhigay waxyaabooyin kale oo deedna bakara lagay deedna la yiraahdo waa dawo border kan isku shub oo ku buuxsanaysan waxa soo maray xaalad adag laakiin waxaan joognaa xilligi miirku ino soo noqon lahaa oo aan waxaas inta ka soo baxno marxaladaas oo dhan aan soo gudbi lahayn marxalad caadi ah oo sidii aan markii hore ahaan jirnay at least sidaas aan markii hore ahaan jirnay xataa aanu kuma qaracsanay laakiin si ka sii fiican inaan noqon doono ayaan rajaynayaa wasaaraddaani waxay ku fiican tahay saaxiibo badan bay leedahay oo runtii kala shaqeeya mashaariicda innaga soomaalida ah ayaa waxaan u baahanahay inaan markaa ka faa'iideyno dadkeena uga faa'iideyno haddaad khibradiina haysataan iyo aqoontii oon hubo inay taalo haddaan hubo in cid idinka saboor garaysa aad haysataan oon isloognahay in badan oo ka mid ah waxa la rabaay waxa weeye intii labadaa laysku qoosho laysku daro in laga soo saaro waxaan oo kale meel walba taasina waa leadershipka leadershipnimadeena waxaan rajaynayaa inay aada idinka muuqan doonto idinkoo ku dadaalaya hawshaas inaad insha allah si fiican u qabataan waanan hubaa inay insha allah fuli doonto waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan la hadlo shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan hadday joogaan caasimada iyo haddii ay joogaan gobollada degmooyinka iyo tuulooyinka intaba dadkeennu waxaan u baahanahay inaan u diyaar garowno dowladnimada waxyaabahaan u diyaar garoobayna waxa ugu horreeya waxa weeye dantii guud dhulkii ama guryihii lagu qaban jiray danta guud ay duruufaha gaarkii ina bideen inaan degno iyo dowlad la-aantu waa inaan ka baxnaa oon u banaynaa si danta guudlo inagu qabto haddii aynaan ka bixin danta guud dowladnimo aan u baahannahay dowladdii inay shaqaysay rabtaa xarumo ay ku shaqaysay rabtaa marka dowladnimadii baan rabaa adeeg caafimaad baan rabaa mid tacliinaan rabaa haddana meeshii lagu qaban lahaa iyo xaruumii loogu talagalay waan deganaanayaa isma keenayso marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan banneeyaan si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn inay banneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa ayaga loogu adeegi lahaa dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay dadka u adeegto xarumihii loogu talagalay inay ugu adeegto waajib baa ka saaran marka dawcan ow karhan waxaa fiican marka dawcan taa fiican adiga oo ogol inaad ka baxdo ood u banayso si lagugu shaqeeya adiga haddii kale waxay noqonaysaa in lagu qabto waad waaran tahay oo deedna banaanka lagu dhigo oo lagu shaqeeya ayay noqonaysaa waan ognahay duruufaha jira laakiin haddana mar hadday dan guud iyo dan khaasi iska hor yimaadaan sideedaba diinteena islaamku waxay qabtaa danta khaaska ah
لبابينا يا تنقدرت دخلك الصومالي مساس قباه وحنا إلى ذاوحي ومش أورا أيا المحورة عبد القادر محمد CBA مجال هذا مقدشو.